waxaan waayey inan aan dhalay oo la yidhaahdo Mubaarak Caafi Caabi. Inankaas muddo 2 bilood ah indhaha maan saarin. Habeen madow sidii iiga baxay ayaanu la ahay. Had iyo habeen waan soo jeedaa, waan murugaysanahay. Muslimka Ilaahay ee ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsanayaa inankayga, waxaan idin ka codsanayaa wax Alla wixii muslimiina inay ii sii gudbiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal ku soo dhawaada Qaysiyo Raxmaa Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta ka soo reysayna aad baad u mahadsantihiin. Daawadayaal guud ahaan cid walba soo booqato channelka Qaysi Raxma, gacmo furan ayaan idinku soo dhoweyneynaa. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo ku dhacday hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Hargeysa. Dhacdadaasoo ah wiil ay dhashay oo ka maqan muddo 2 bilood ah. Wiilkaasoo lagu magacaabo Mubaarak Caafi Caabi, hooyadana waxaa lagu magacaabaa saad codkeedaba aad ka maqasheen bilaawga muuqaalkan. Ubax Cabdi Maxamed ayaa lagu magacaaba, waxayna ku nooshahay magaalada Hargeysa, xaafadda Siinaay. Daawadayaal, codka hooyadaasi iyo codsigeeda oo dhammaystiran gadaal ayaad ka maqli doontiin, balse marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan idiin sheego war aad iyo aad u farxad leh. Warkaasoo ah hooyooyin fara badan oo gaarayo ilaa 3 hooyo oo hadda ka hor aan idinla wadaagnay codsigooda ayaa ku raadinayo ilmahay dhaleen, iyo hooyooyin kale oo ilmaha ku xumaadeen oo runtii dhibaato u geystay aan channelka Qays iyo Raxma soo dhignay. Dhammaantood intayna la soo hadleen ay yiraahdeen kuwa ilmaha ka maqan yihiin ama xiriirkooda waayeen inay heleen oo isla xiriireen oo si wanaagsan hawshooda u socoto. Waa mahad Alle, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kuwa ilmaha ka xumaadeen oo runtii ilmahooda naftooda uga baqay inay ilmaha ay dhaleen dilaan, oo aan runtii muuqaalkooda idiin soo bandhignay oo aad u duceyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina meel walba gaarsiiseen. Kadib markay arkeen wiilasha ama ilmaha ay dhaleen muuqaalka YouTube ku jiro hooyadood ka codsadeen inay nala soo xiriiraan oo ay dhahaan waan ka raalli gelinay wakaasi dadkaasna u sheeg. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, isbeddel weyn ayaan ka aragnay runtii codsiyaasha hooyooyinka noo soo gudbiyeen oo adinka aan idinla wadaagnay. Arrimahaas oo dhan waxa ka dambeeya oo sabab weyn u noqday Ilaahay iyo adinka oo runtii muuqaalada daawaday oo la wadaagay asxaabtiina oo u duceyseen ka damqateen, la-aantiina waxaas oo dhan ma suurta gali laheen. Ilaahayna ajar ha idinka siiyo. Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantiin. Arintaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Muuqaalada hadda adinka aad daawanin oo adinka aad la wadaagin asxaabtiina, annaga aan soo dhignay waxa macno ma keenayo. Marka hooyooyinkaasna waxaan ogeysiinayaa arrimahaas oo dhan waxa ka dambeeyey oo idiin fududeeyey. Ilaahay ka soko asxaabta ku taxan channelka Qays iyo Raxma inaad u soo duceysiin dhammaantood, yar iyo weyn, rag iyo dumar, inaad u soo duceysiin ayaan idinka codsanayaa. Hooyooyinka runtii dhibaatooyinka la dirisay oo nala soo wadaagay oo aan channelkeena soo dhignay, oo Ilaahay kurbada ka qaaday oo kurbadooda iyo murugadooda farxadii ugu bedelay, waxaan idinka codsanayaa inaad u duceysiin dhammaan inta channelkeena ku taxan. Dadaa jiro oo muraad leh, dadaa jiro xanuunsan, dadaa jiro dad ka xanuunsan yihiin, dhammaantood inaad u duceysiin ayaan idinka codsanayaa, waayo ayaka la-aantood waxba ma noo suurtagali laheen. Daawadayaal, arintaas intaas ayaan uga baxayaa. Farxad weyn ayay tahay runtii adinkana inaad ku faraxdiin ayaa rajeynayaa arrimahaasi. Wiilka maanta aan idiin hayo ama qisada aan maanta aan ka hadleynona waxay ku dhacday hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ubax Cabdi Maxamed. Ayadana waxaan rajeynaynaa inay mari doonto jidka hooyooyinka hore mareen oo runtii ayako kurbeesan oo ooyaya nala soo xiriiray, kadibna ayako faraxsan oo qoslaayo nala soo xiriiray. Runtii inuu Ilaahay faraxdii ugu bedelo murugadeeda ayaan rajeynaynaa hooyo Ubax Cabdi Maxamed. Ayadana wiilkan oo lagu magacaabo Mubaarak Caafi Caabi oo runtii ka maqan muddo 2 bilood ah ayaa kurba weyn ku hayo hooyadani Soomaaliyeed. Waad ogtihiin qof walbo wax dhale loogama sheekeynayo.
qof wax dhalin xataa uu dareemi karaa xanuunkay leedahay cunug kaa maqan oo aada dhashay oo kaa maqan meeluu ku sugan yahay aadan garanaynin nolol iyo geeri aadan ku haynin xanuunkay leedahay cid walba oo damiir leh way dareemi kartaa. Daawadayaal, waxaan rabaa marka insha allahu tacaala inaad asxaabtiina la wadaagtiin muuqaalkan. Waxa faahfaahin ah ama codsi ah hooyo codkeeda ayaan idin siidaan doonaa, hooyada ayaan ka maqli doonaa, balse waxaan idinka codsanayaa qof walba inuu ajar shaqaysto, qof walba inuu sheergareeyo. Wax walba aad sameyso aad gacan kasta aad ka geysato waa keed adi meel ku yaallo, waa waxaad shaqaysatay. Ilaahayna abaalmarin ayuu kaa siinayaa insha allahu tacaala. Maalin maalmo kamid ah markii arrimo noocan oo kale ku qabsadaanna, ilaahay waxaad leedahay ilaahay oo maalinta hooyadaasi lagu magacaabo Ubax Abdi Maxamed, dhibaatadaas ku dhacday waa la damqaday, waan la istaagay, wax walba garab ayaan ku siiyey, ilaahay anigana garab igu sii maanta. Marka insha allahu tacaala ilaahay marka la baryaayo waxaa lagu baryaa waxa aada hore u samaysatay, ilaahay isagoo og ayaa haddana la sii xusaa ayaa la leeyahay. Ilaahay arintaasi aan hore u sameeyey darteed arrinkan ii fududee. Marka insha allahu tacaala daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa si sharaf leh insha allahu tacaala muuqaalkan inaad la wadaagtiin asxaabtiinna sidaad ay walba sameyn jirtay. Ducadana waa xaggiinna insha allahu tacaala asxaabtiinana la wadaaga, hooyadana u duceeya inuu ilaahay kurbada ka qaado. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Haddaba daawadayaal, waxaan idinku soo dhoweynayaa codka hooyo Ubax Cabdi Maxamed oo runtii aad iyo aad iqiiro geliyey oo aan ka xumaaday inaan adinkana idin la wadaago ayaan jeclaystay. Ku soo dhowaada insha allahu tacaala dhageysi wacan, kadibna insha allahu tacaala gacan ka geysta, ilaahay ajar idinka siiyo, dembigiinana allaha dhaafo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, dhageysi wacan. bismillaahi raxmaani raxiim. Halka waxaa kasoo hadlaysa gabadh la yidhaahdo Yurub Cabdi Maxamuud. Waxaan waayey inaan aan dhalay oo la yidhaahdo Mubaarak Caafi Caabi. Waxaan deganahay magaalada Hargeysa. Waxaan deganahay xaafada la yidhaahdo Siinay. Inankaas muddo 2 bilood ah indhaha maan saarin. Habeen madow sidii iiga baxay ayaanu la ahay. Had iyo habeen waan soo jeedaa, waan murugaysanahay. Muslimka Ilaahay ee ummadda Nabi Maxamed, waxaan ku codsanayaa inankayga qof sawirkiisii halkaasaan soo dhigay, halkaa Facebook-ka maalikan maanta iyo raqamkayga, waxaan idinka codsanayaa wax allala wixii muslimiina inay iisii gudbiyaan, oo wax allala wixii Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan iyo meel walba inay inankayga iga soo waramaan. Waxaanay hooyo wax dhashay 2 bilood hurda maan seexan, maan istaagin, meel walba Hargeysa waan maray, meel allala meel Ilaahay ku ogyahay mooye meelaan ku ogahay ma jirto. Waan dhibaataysanahay muslimiintay. Waxaan ka idinka codsanayaa oo idinka baryayaa inaad waraaqaha gudbisaan, qof walba qof aad usii gudbiso, ajar iyo xasanaad baad helaysaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo qofkii gudbiyowba, qofkii Facebook-ka usii gudbiyowba ilaahay khayr ha ku siiyo. Ilaahay WhatsApp-ka qofkii usii gudbiyowba ilaahay ha ku barakeeyo. Waan idin ducaynayaa. Waxaanay hooyadaa dhibaataysan, inankaygii habeen madow sidaa u baxay baan ula ahay, sawirkiisii waa kaa, raqamkaygiina waa kaa. Waxaa muslimiinta aan ka codsanayaa hadduu jeel iyo dhakhtar iyo meeshii walba qofkii meel ku arkayba inuu ii soo sheego. Ilaahay ha barakeeyo qofka ii birbiriya, ilaahayna isagana ha u birbiriyo awlaadiisa iyo ha u dhowro iyo caruurtiisa iyo naftiisaba. Ilaahay waxaan ka baryay ilaahay ii soo dhaweeyo. Idinkuna muslimiinta ay dhegaysanaysaay, inankaa ii doona oo ii raadiya oo ii soo doona oo qofkii ii helay ilaahay waxaan baryay, qofkii ii birbiriyeen ilaahay isagana wuxuu birbiriyo. Hadhiyo habeen saasaan usoo jeedaa u ooyayaa. Ninkaa dhanee 18 jirka abaan maanta 19kii galay habeen madow sidii iga baxay dibumaan arag. Waan walwalayaa. Beerka ilaahay ha u qaboojiyo, ilaahay khayr ha ka siiyo qofkii beerka ii qaboojiyay. Aamiin, aamiin, aamiin ya Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay u soo fududeeyo, inuu ilaahay u sahlo, inuu ilaahay isagoo nabad qabo albaabkeeda uga soo geliyo insha allahu tacaala. Daawadayaal, waad maqasheen ducadaasi hooyo Soomaaliyeed soo duceysay. Ilaahay haadinka dhigo kuwa ilaahay ducadaas u aqbalo insha allahu tacaala.
waxaan nalaga rabaa inaan insha Allah garab istaagno inaan gurigeena ka baxno safar u galno lanagama rabo adigoo gurigaaga joogtid adigoo shaqadaada joogtid adigoo gaarigaaga wadatid sheerta kaliya aad taabatay ayaa ajar ku heleysa faafinta umbaad ajar ku heleysa lagama rabo inaad safar u gashid tigid goosatid aad meel dheer aadid aad cunu garaadid si lagama rabo waa ajar sahlan ilaahay inuu maaragtay ajar idinka siiyo ducadaasna idin aqbalo waxaa kaliya laga rabaa inaad asxaabtaada la wadaagtid meel walba hooyadaas naga codsatay waxay codsatay facebook-ka whatsapp-ka meel walba in loogu share gareeyo insha allah taala walaalayaal gacan ku siiya adinkana ilaahay ha idin xafido owladiina ilaahay ha idin xafido dhibka noocan oo kaleetana ilaahay ha idinka xijaabo kuwa dhibaateysan oo aan maqlin oo maaragtay hadda dhibka ku jirana ilaahay dhibka ka saaro hooyo kasta oo kurba iyo murugo haysana ilaahay faraxdiha ugu bedelo kuwa oo maaragtay xanuunsan allah noo cafiyo dalkeennana ilaahay nabad ha nooga dhigo daawadayaal adinkana ilaahay nabad ha idinka dhigo waxa dhibaha idinka qabto insha allahu tacaala daawadayaal barnaamijka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay hooyo soomaaliyeed oo lagu magacaabo yurub cabdi maxamed oo ku nool magaalada hargeysa gaar ahaan xaafadda siinaay oo cunugeeda ka maqan yahay muddo 2 bilood ah wiilkeedana lagu magacaabo mubaarak cafi cabi oo aad sawirkiisa u jeediin mubaarak wuu maqan yahay insha allahu tacaala cid walba oo wejigaas xasuusato ama meel ku aragto fadlan waxaan idinka codsanaynaa nala soo xiriira channelka qays iyo raxma numberkeenna waa 780-909-0862 telefoonkaas waa telefoon whatsapp ah meel walba nagala soo xiriiri kartiin insha allah annagana waxaan idinka ballan qaadaynaa hooyadaasi inaan raadinno aan informationkaasi gacanta ka gelinno dhinaca kale haddii aad taqaanid hooyada ama xiriirkeeda aad haysi toos hooyada waa la xiriiri kartaa hooyo saan hore idin sheegay magaceedu waa yurub cabdi maxamed waxayna ku nooshahay magaalada hargeysa xaafadda siinaay aad iyo aad baad umahadsantiin daawadayaal fadlan haddaad ku cusubta channelka qays iyo raxma subscribe taabo gambaleelkana ku dhufo so aad u hesho notification tan iyo kulantideenna dambe daawadayaal waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo nolol assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu assalaamu calaykum